السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن ونكسن داوديال كسو دوادا برنامجka madal furan ee toddobaadkan sida wararkaygaba aad kula socoteen waxaa jirtay in dhalinyar ka tirsan dugsiga liiga ay kaalin lixaad ay ka qaateen dhismaha guryaha bulsho ee sida deeqsinimada leh madaxweynaha jamhuuriyadda ugu talagalay dadka ay hayntoodu ay hooseyso. guryahaasi bulsho ayaa waxaa dhismahooga idil ahaantoodba kuwa idin muuqan doona ee qormada aan ka soo diyaarinay dhammaantood isxil saaray in ay dhisaan dhalinyartaasi dugsiga liiga wax ka baranayay. sidaasi awgeed barnaamijka madal furan ee toddobaadkan waxaynu ku soo marti qaadnay maamulaha guud ee dugsiga liiseega Cabdi Jaamac Cige oo aan uga mahad celinayno ka qaybgalka barnaamijka madal furan ee toddobaadka. ku soo dhawow mudane Cabdi Jaamac Cige barnaamijka madal furan. waan duwahay khadar waan kugu mahadinayaa intaad isoo anfitaysa halkan. dadka reer Djibouti waxay ku tilmaameen tallaabo guul ah kadib kolkii ay indhahooga ku arkeen in dhalinyar ka tirsan liiga dugsiga aad maamusho ay qayb lixaad ka qaadanayaan dhismaha guryaha bulsho ee sida deeqsinimada leh madaxweynaha jamhuuriyadda ugu talagalay dadka ay hayntoodu hooseyso. balse waxaan jeclahay bal dadweynaha inaad la wadaagtid waa maxay dugsiga liigu, muxuu qabtaa, muxuu ka kooban yahay, dhalinyar intee la eg ayaa tira ahaan wax ka barta xilligan. bismillaahi raxmaani raxiim. dugsiga liigu waxaa la furay 1993 bishii tobnaad. allah u naxariistay waxaa qodobka ka jaray madaxweynihii hore xasan guleed abtidoon. dugsigu wuxuu ka kooban yahay horta laba laamood waaweyn. laanta ama waxaa la yidhaahaa industriel baa la yidhahaa warshadaynta iyo laamta commercialka la yidhaha ganacsiga. labadaa bay ka kooban tahay. laamahana laamo waxaa hoos yimaada, laamo badan baa hoos yimaada. oo haddaan halkan warshadaynta ku soo qaata waxaa hoos yimaada dhismaha sida aqalada loo dhiso, qurxinta aqalada. oo waxaa kaloo jira halkii faaradda, baabadii, daaqadihii lagu sameynayo. waxaa kaloo jirta halkii mekaaniga bawrada ayaa hoos yimaada. oo bawrada weliba kala baxaan. waxaa jira waxaan sameynay sanadka nugu jidida weliba bawrada waaweyn sidii loo wadi lahaa, waayo baahi weyn baa taala dalkeena oo halka bawrada shoofeerada waaweyn ee remoorka la yidhaaho taana sanada maan kusoo biirinay. waxaa kaloo jirta halkii kooraanka, oo kooraanka weliba laamo badana, kuwii aqalada, kuwii warshadaha waaweyn badan yihiin. halka kale commercialka amba ganacsiga yaka waxaa jira halkii logistiga la yidhaha amba habeynta adeega ayaa jira. waxaa kaloo jira xisaabaadka. waxaa kaloo jira la yidhaha secretariaga amba soo dhaweysta amba biiroyaasha intaayoo dhamo iyo qeybta bacmushtarka iibita iyo magaasanada waaweyn sidii habkii loo iibin lahaa. waxaa intaa dhan buu liigu ka kooban yahay. ardayda markaa la isku soo wala duubo waxaan 1755 arday ayaa liiga sanadkan sanad dugsiyeedka 2017 iyo 2018 ka dhigata. marka laga hadlayo qeybta dhismaha waxaa la ogyahay in dhalinyar ka soo baxday imika lagu aaminay ama loo igmayba in ay ka qayb qaataan dhismaha guryaha bulsho ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu deeqay qoysaska iyo hayntoodu ay hooseyso. bal barnaamijkaasi sida uu ku dhashay iyo cidda soo hindistay. barnaamijka horta hindisaha waxaa iska lahaa madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Djibouti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu ka doobiray inay arday liiga ka soo baxday uu ugu deeqo 10 aqal inay ka dhisaan sitee nasiib ee projectka la yiraahdo Fondation IOG. 10ka ciyaalkaasi oo iyagu 28 arday oo ka kala socota laamihii aan ku soo sheegay. waxaa ku jirta laamihii dhismaha, waxaa ku jira laamihii kooraanka, waxaa ku jirta laamihii kale minizuriga amba loo yaqaano ilbaabada, daaqadaha, faaradda loo yaqaano. laamihii kale dhismaha quruxda aqalka marka la dhiso qurux baa loo baahan yahay. quruxda baa ku jirta.
waxaa kaloo ku jirta laamaha in logistic la yidhaha amba sida alaabta loo soo iibsho loo xafido yaa ku jirta laamihii kale arday kaloo ka kooban xisaabaadka iyo maamulka guud yaa iyakuna ku jira intaay arday bay ka gooban marka madaxweynuhu wuxuu gartay inay ardaydaasi ay 10 aqal dhisaan wasaaradda tacliintana iyo xirfaduhuna waxay la timiday habkii maanta aqalada loo dhisi lahaa loo dhaqaajin lahaa oo ugu horeeyo ministerka educationka Mustafa Maxamed Maxamuud in bil ka joogtana waa la bilaabay projectga madaxweynuhuna wuxuu hadafku ka lahaa waxay ahayd horta la dagaalanka camaliinta oo camal la'aanta ardayda qada liiga ka soo baxaan inay gartaan inay xirfad haystaan ay ku shaqaysan karayaan amba ku maamuli karayaan taabay ahayd maaragtay ugu horeysa camal la'aanta shaqo la'aanta maxay disay talabaad waxa weeyaan waxaan garanay inay ardaydani markay dadku maaragtay ay inta hore waxaan naga yiraahdaa inta badan marka maaragtay suuqa waxa la ardaydiinu ma dhismaha way ka faanaan mise ma garanayaan mise waxay doonaan shaqfa in biiroyaal iyo waxa tagaan sidaan taa maaragtay aan uga hortagno amba aan uga rur sheegno waxa madaxweynuhu inuu 10 ka aqal oo maaragtay ardayda lagu aaminay ayaku ilaa maaragtay halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sareysa ay dhisaan wixii qalab ardaydaasi ay u baahnaayeen hadii ay madaxweynaha baxshay qalabkii lagu dhisayay aqalada iyo qalabka iyagu baahan yihiin haday noqoto maaragtay hadii qalabkan ay ku dhisayaan haday noqoto maaragtay technique ma in kabiya gashanayeen in maaragtay wixii security oo dhan u dhameeyay iyo waliba sidaas qalab badan oo kale oo siiyay madaxweynaha waan gartay barnaamijkaasi dhismaha aynu ka waramayno ee mashruuca guryaha bulsho ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu talagalay qoysaska ay hayntoodu hooseyso waxa uu yahay mid kamid ah mashaariicda istaageersiga ummadda reer Jabuuti ay ku muujinayso waxaana xusid mudan in barnaamijkaasi uu taageero uu marba marka ka sii dambayso uu ka helayo qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan ganacsatada iyo waliba dadka shirkadleyda intaba oo madaxweynaha jamhuuriyadda ku garab galaya in mashruucaasi sida ugu wanaagsan oo meel maro oo lagu gurmado qoysaska ay hayntoodu hooseyso bal waxaad naga warantaa dhismahaasi imika ilaa iyo imiksa ayuu socdaa gaar ahaan kan dhalinyarto ay wadaan ilaa iyo imse guriba imika ku guuleysteen mustaqbalkana maxay rajeynayaan in ay dhisaan ama tira ahaan guryo intee la eg bay ku la jiraan inay dhisaan horta imika ahaan waxaan bilownay bil in laga joogo dhismaha waan bilownay oo bilaabeen ardaydan baa bilowday waxayna ka bilaabeen asaas horta in dhulkii horta ay maaragtay waxaan la yiraahdaa terrasmo amba ay dhulka isku simaan markay isku simeen inay bilaabaan asaaskii aqalada asaaskoogii way wala dhameeyeen shan aqal baa asaaskoogii wala dhameeyay markiina waxay bilaabeen oo waliba asaasada ka duwan oo asaas aad u adaga oo guryahan anagu waxaan ugu talagalay dadka haynta yar leh iyo madaxweynuhu ugu talagalay laakiin waxa weeyaan dadkaasi ilaahay hadduu beri wax siiyo inay hadhow aynu u baahan inay dib damba maaragtay intay ay jajabiyaan ay dib damba bootayaal amba wax ugu daraan marka gudihii hoostii baan adkaynay sida hadhow qofku haddii inuu aqalkiisa dusha ka beersado doonayo waxba u baahan uu aqal dul dhigo hoostii waa la adkeeyay talabaad imika waxaa imika dhamays maaragtay halkii taagistii iyo wixii saddex aqal ayaa bil intira ku dhamaaday sax labada aqal ee kale maaragtay laba aqal asaaski waa ya shuban oo waxa hadhow ya jaajuurkii iyo wixii kale la saaro anagu waxaan ugu talagalay aqaladani inay ku dhamaadaan haddii ilaahay idhaaho shanta aqal ugu horeysa 15 bisha May ya mafaatixda aqalada la cisho taana maaragtay waxa weeyaan dirdirdiisa ciyaalku ardaydan sida u shaqeynayaan waa arday xirfad leh oo aqoon leh oo waxa weeyaan 3 sano ayay ka soo baxeen sida wax u dhisi lahaayeen marka waxay leeyihiin waxa maanta ka maqnaa haddii aan ku dhaho waxaan leeyahay khibrad waayo wali aqalay dhiseen ay istaagin ma yarkin be laakiin maanta way arkeen yakiina waad arkaysaa sida ugu faraxsan yihiin
ay maanta u garteen inay karti leeyihiin ay wax ku dhisi karayaan ay waxnana ku qabsan karayaan marka waxa kaloo jirta burjeegan madaxweynuhu wuxuu ugu talagalay inay ardaydaasi barka dambe wax loo sameeyo cooperative la yiraahdo iskaashato cooperative la yiraahdo cooperative-kaasi imika u socdaa waxaa la wadaa xeerkii baa la wadaa wasaaradda tacliintu way ku jirtaa habti xeerkii baa la wadaa baabuurna madaxweynuhu iibshay bikaba ay maaragtay ku qaybgalayaan waxaa kaloo jirta aqalada waxaa soo raaca waxay dhisan doonaan yaku madaxweynuhu kharashkiisii iyo wixii oo dhan uu baxshay aqalay yaku hadhow ku shiri doonaan u noqon doonto siyaasha amba waxaa la yidhaha amba saldhigga ay u noqon doonto oo biro ka kaaban oo biro iyo meel ay ku shiraan iyo biro maaragta ay dadka ku soo dhaweeyaan wixii oo dhan halkaana way ku jirtaa oo dhisido yakana gacantooda ku dhisi doono marka dambana ardaydan marka dambe waxa loo talagalay inay yaku hadda isis ku maamulaan markay isis ku maamulaan yaku ay wixii soo qadaraaso amba project hada ay gacantooda ku qaataan ay isku maamulaan waa sida imika waxa raaca ardaydan imika la socda in kormeelayaal oo kormeelaha wasaaradda tacliinta iyo xirfadaha taasi oo kormeelahaas ay tusayaan inay sida isku maamuli lahaayeen hadhow oo maaragtay imika kuwa encadrement waxa la yiraahdaa amba afka qalaad lagu yiraahdo encadrement ayaa jira oo inspector ayaa la socda iyo kaakalayaal iyo macallimiintoodii oo markastaba dul jooga ayaa la socda marka hadafka marka dambe loo leeyahay iyagu inay dib isku maamulaan ay shirkado kala noqdaan ay midoobaan hadhow iyagu ay aqala dhisi karaan ay project qaadan karaan ay maanta naftooda iyo kuwa kale hadhow shaqaysiin doonaanba inay maartay sidaas sidoo madaxweynuhu ugu talagalay oo hadhow caasi looga bixi lahaa amba loo yareyn lahaa amal la'aanta dalkeena waan gartay ma dhici kartaa inay noqoto tallaabo bilow u noqoto in injineerada dalka dibadiisa ah lagaga maarsamo ama shisheeye khadraha waayo waxa weeyaan wax kasta bilow weelad meel baa laga bilaabaa markii hore anagu ardayda marka maartay ay ka baxaan maartay dugsiyasha inta badan shaqan bay doonanayaan oo maartay biro amba maartay dossier ay meel geeyaan amba inta badan yaka idilba hadaan ku yiraahdo int kastay hadana garanay farsamada hadana ma yooranayn maanta amba shirkad amba maartay amba maamulaba meel ka noqo laakiin maanta waxay ku dhalisay amba anaka banu dhalisay hindisaha madaxweynuhu keenay inaan wax kasta la qabsan karaa oo dad dibadda ka yimaado amba dad shisheeye oo dibadda laga maarmi karaa waayo waxaan halkan imika ardada aan ugu dhigno waa wixii loo baahnaayo qalabkii ugu dambeeyay Djibouti waan haynaa maanta haddii dhismo noqoto haddii mechanic noqoto haddii ay koraan noqoto madaxweynuhu waa keen soo booqday in la bishii May 8 2017 sax waa kii liiga noogu yimiday waa kii wuxuuna arkay qalabka xalka ku hayna oo isagu nagu taageeray iyo wasaaradda tacliinta markaas qalabadii ugu dambeeyay adduunyada laga isticmaalay marka iyo macallimiintii khibrad oo macallimta markasta waxaan u sameeynaa waxa la yiraahdaa tababar joogta dani dibadda uga yeerno iyo kuwan macallimiinta maanta kormeeyaasha u sameeyaan ay qalabkan jadiidkaasi ay sida ugu isticmaal lahayn macallimtu bila tababarka joogtada loo sameeyo marka waxa weeyaan maanta haddii aan ku idhaano anoo maaragtay gudoomiyaha amba maamulaha liiga anahay uma baahni maanta inaan nin intuu dibadda nooga gala waa injineero aqalbu noo dhisaya waayo ardaydeedu wax kasta way garanayaan aqaladaasi aad maanta arkaysi ininku isha macalinadii waad soo aragteen sida u socdaan waad aragteen waxay ishu arkaysay ilkuhuna gooyaan sida u dhiseenna waaga oo cid kale lama qaban ardayda baa sameysay marka waxa weeyaan anaku waa inaan isaamina dhexdeena waa in dadkan maaragtay dibadaha ka yimaada inay waxba noo biirinayn in anaku dhexdeena aan wax kasta qabsan karayn taasina waxa u tahay maaragtay in dadkan maalqabeenka heer Djibouti oo dhan inay ardayda dugsiga farsamada gacanta haday noqoto liiga haday ay noqoto dugsiyasha kale inay wixii ay halka ka barteen ay hadhow ku isticmaal ay ku amal fari karayaan meel aliya meeshay looga baahdo waan gartay sidaaba mashruucan dhismaha guryaha bulshada ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo hindisay waa mid taageero
loogu muujinayo qoysaska ay hayntoodu ay hooseyso madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku baaqay in dhammaan bulshada ay ka qayb gasho oo ay doorkeeda ku aadan maalgelinta guryahaasi dhisme ee loogu taageerayo qoysaska ay hayntoodu hooseyso ay ka qayb gasho, ha yaraato ha badnaato. wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfaduhu waxay u muuqataa in tallaabadaasi iyaduna ay qayb ka tahay oo ay raacday, iyada oo injineero ama arday waaxda dhismaha ku takhasustay ay u dirtay si ay uga qayb galaan barnaamijkaasi dhismaha bulshada. bal maxay uga dhigan tahay guud ahaan markaad eegtay jamhuuriyadda Jabuuti fikrad ahaan in wasaaradda waxbarashadu ay dhalinyartaasi ay u dirto, miyayna ka qayb galayn sidii loo sii xoojin lahaa istaageersiga ama ayna ku dhalinayn qaybaha kala duwan ee wasaaradaha in iyaguna ay ka qayb galaan barnaamijka? waa sidaad sheegtay. waxa weeyaan horta hidisahan waa kii aan ku sheegay sida madaxweynuhu ka yimiday. wasaaradda waxbarashada iyo xirfaduhuna way hirgelisay, oo waayo waxa weeyaan horta dadkeena inaan wax loo qabto waa muhiimsan, waa qasab. madaxweynuhuna isagaa lahaa fikradan, annaguna hawshii baan la nimid iyo kartidii aan ku dhisi lahayn. taana waxaa kasoo in gacmahaas la isqabsado, ina maaragtay oo haddii dowlad noqoto, haddii ay shicib noqoto, haddii ay malqamin noqoto, sidaa dadka maanta hayta yarle wax loogu qaban lahaa. waxaa jira dad iminka ninuu meel u seexdaba haysan amba meel uu caawa roobka kaga rabo. markaasi waxaa weeyaan anagu taa waa anakan dee iminka ugu horeeya wasiirkeenu Mustafa Maxamuud Maxamed ugu horeeyo wasiirku waa ka qayb galay. waa ka ardaydii maaragtay 8 arday ay ka shaqaynayaan. taana waxay ka dhigan tahay laba wax bay ka dhigan tahay. waxaan ka qayb galay in baaqi madaxweynaha oo maaragtay dadka u soo jeediyay in laga qayb galo amba la taageersado sida dadka hantiya loogu dhisi lahaa madaxweynuhu ku horeeyo. tan labaadna waxay ka dhigan tahay sidaan ku soo sheegay inaan tusno dadka reer Jabuuti inay dadka farsamada gacanta ay ka soo baxaan, ay wax qaban karaan, amba guryo amba hadduu hay guryo inta nuucu doona ha ahaado, wuxuu doona ha ka koobnaado, inay dhisi karayaan oona laga faanin qaldad iyo jaajuur. inaana laga faanin, waayo waxa weeye qaldadan iyo jaajuurkan iyo waxay u baahan tahay khibrad. qaldadu ma garanaysaa haddii maaragtay dadku waxay moodaan inta badan ninkan kuuliga qaldada laaqaya isagu bis gacantii un buu leeyahay, laakiin rag baa ka dambeeya oo inta sibirka lagu daraayo, inta biyaha lagu daraayo, inta maaragtay ciidda lagu daraayo. waayo haddaad ciidda bedisay qaldadii ma hagaagayso. haddaa sibirkii bediso marka anjineero ka dambeeyo intaa sibira ku dar, intaa maxay ku dar. ardaydan iyo wixii oo dhan bay garanayaan, waa anjineero meemtoona iyakiiba dhisayba, labadiiba isku darsadeen. ma arkaysaa marka waa guul la gaaray maanta haddaan ku idhaaho. dadka kalena waa inay sidaa iyo si ka badanba insha allah uga soo qayb galaan maaragtay brojegan fondation iyo insha allah. waan gartay waxqabadkiina marka la arko iyo dhalinyartaasi sida ay ugu dhiiran tahay in ay xoojiyaan dhismaha guryaha bulsho, dalab badan ayaa idin soo gaaraya. maxaad ku tala gasheen in waaxda dhismaha aad ballaarisaan si aad dalabkaasi aad uga jawaabtaan, maadaama uu dalku ay ka socdo mashaariic tiro badan oo xagga dhismaha guryaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale intaba? waa kanoo iminka ardaydan waa anaka u samaynaynaa cooperative. waan gartay wixii dalab haddii ta yimaada iyo kala wareega warkaasi iyo kaa qaadan doona. taa un kuma joogin, iminka waxaan wadnaa kuwo kale haddii cooperative badan inaan kuwaas si badino oon maaragtay kuwa dhismaha sidii deynaa baahidii waa in laga jawaabay, baahidii taale waa in laga jawaabo. markaa kuwo kaloo maaragtay insha allah kuwa sanadan kasoo bixi doona hadduu ilaahay idhaaho inaan yakana cooperative aan u samayno, oo hadday noqoto halka dhismaha, hadday noqoto halka kooraanka, haddii ay noqoto halka manbaca mushtarka, haddii ay noqoto aan cooperative insha allah u samaynay ayaan ku tala jirnaa. taana wasaaraddu way ku tala jirtaa, wayna bilowday. iminka waxaa la wadaa horta waa in xeer loo sameeyaa cooperative. xeer waa in loo sameeyaa, qanuun waa in loo sameeyo, waa inuu dhanaado. tii baa la wadaa oo lagu tala jiraa insha allah. bilahan soo socda iman soo socda oo la dhameyn doonaa. cooperative badanna inaan ku sameyno insha allah waan ku tala jirnaa oon ka qayb gala horumarka dalka.
waan gartay laakiin waaxda baan ka waramaynay dhismaha si aad u ballaarisaan tirada dhalinyarada ku biiraysa waaxdaasi ama sekteerkaasi maxaa idinka qorshaysan waxaa naga qorshaysan inaan maaragtay aan ardaydani imika waxa weeyaan waa 8 weeyaan waan gartay 8 waa intii horeysay madaxii ugu horeeyay saan ku soo sheegay madaxyo kale way soo socdaan waayo ardaydu way daba socotaa waan gartay laakiin tirada inaad biirisaan weeyaan maadaama dalabkii uu kordhayo tirada waan biirina waayo waxa weeyaan horta de imika inta ma ku eegnay inta ma cooperative ku sameeynayna insha Allah markuu dalabku u bartana tirada inta imika soo baxaysa waa ku qasbanahayba wala iyo inta kale maaragtay hadhow soo inta kale joogtaba waan biirinayna insha Allah dalabka inta bas cooperative ku inuu 30 aba waxaasi ka sii badnaado afeen cooperative karo baqaleela iyaan sameyn doonaa insha Allah oo kuwa ma ku xidhi doonaa kuwa si ula dhisaan waayo khibradii ka sii kuwa khibray leeyihiin miko aqal bay dhisay kuwa kale iman doona khibrada kuwa way ka sii qaataan sax ay kuwani maarta ay ku tababaraan sida kuwan hadhow isku maamuli doonaan waa takeenaysa mustaqbalka in laga maarsamo dad dibadda inooga yimaado wala haduu ilaahay wahagaag farsamada gacanta marka laga hadlayo oo kale iyo enseignement généralka kale dadka reer Djibouti maskax ahaan waxa dhacda in ay door bidaan waxbarashadan kale ee biirooyada la fariisto oo farsamada gacanta xogaa laga qajilo ma kula tahay in imika aqliyadii hore ay isbedeshay oo dadku ay soo fahmayaan farsamada gacanta faa'iidooyinka ku jira waayo anaku waxaan joognaa meeshii ilaa farsamada gacanta maalin kasta waxaa noo yimaado amba marka ardayda haddaan ka hadlo waxaa noo yimaada marka iskuullada la furayo ardayda waxaa loo sameeya waxa la yidhaha orientation ayaa loo sameeyayo kolba laan baa la geeya markii hore waxaa la sameyn jiray ardayda inta ugu fiican waxaa la geyn jiray lycée généralka waxaa la yidhaaho kuwa soo hara ee maaragtay mooyoonkoogu iska roon yahan baxaa ayaa farsamada gacanta la geyn jiray iminka khadar way isbedeshay waxaa dhacday ardaydii inaan u furnay inaan iyaga siinay waxa ali waxay doonayaan markay kalaaska 9aad joogaan inay doortaan waxa iyagu biritoola mustaqbalkooga ay sameyn doonaan marka waxay sameeyaan iyaga doorta marka ardayda ugu fiican way noo yimaadeen waxay dhahay maanta anagu waxaan doonaynaa inaan farsamada gacanta aan barano marka imika tii hore iska bidiso maca waalidkiiba soo raaca oo yidhaa ardayda ilmahayga waxaan la doonayaa maanta inuu barto quraanka waxaan doonayaa inuu barto dhismaha waxaan doonayaa maanta inuu barto maaragtay quruxda aqalka waxaan doonayaa marka taasi way isbedesho imika waxaan u maleynayaa in loo soo qulqulaayaba dhakii farsamada gacanta ay ku soo badanayaan ardaydii taana wasaaraddu way fahantay oo imika way ballaarisay qalab badan way soo badisay oo imika dugsiyada farsamada badanta qalab badan baa la gashay oo wasiirku ugu horeeya qalab badan baa xoog loo gashay oo isko ateliyaasha horta ateliya meeshan qalabka 10 iskoolka lagu dhiganayo ateliya la si fiican baa loo habeeyay waxa laga dhigay waxa la xeer biskale waxa loo sameeyay waxa la yiraahdo xeerkii security ardayga inuu maaragtay uu wax ku noqon waxa loo sameeyay security qalabkii oo dhan baa loo beddelay ardaydii waxa loo sameeyay in security qaataan wixii ay maaragtay ay ku shaqeyn lahaayeen ardaydeena oo waliba la jaan qaadaysa suuqa maanta anagu waxaan ku xidhanahay suuqa kuma xidhin maaragtay suuqa Djibouti waxa ka jira baahida suuqa maanta ka jirta Djibouti inaan ka jawaabno weeyaan maanta hadii loo baahdo maaragtay dhismo ayaan ka jawaabno maanta hadii qurux aqal loo baahdo waayo maanta imika quruxaanta aqalka inta badan imika dadka soo fahmayaan waxa weeyaan waxa sameeya dad ajaaniba waxa decoration l'intérieur aqalka gypsy iyo quruxda waxaas taasi dad waxa loo yeeray ajaanib imika waa laga kaaftamo dad reer Djibouti ardadan wax barna ardada ayaa ka jawaabta baahan marka waxa weeyaan anaku suuqan ku xidhanay suuqa wixii ka jira ayaan ku iyaan iskoolkana ku dhignay sidoo ardayga markuu biri ka baxa lababa sameeyo inuu isagu kaligiis ku maamulo shirkadu furto oo dadku u shaqeeyo iyo inuu qof iyo markaaba shaqo u helo sida ula dagaalano maaragtay shaqo la'aanta taasi markaasi waa taa maaragtay waxa keentay dadku waxayna arkeen ardadii shalay ka soo baxday liiga dadku way arkayaan ilmo maaragtay imika ka baxay maaragtay liiseega waxaasi iyo ilmo ka baxay liiga ilmihii liiga ka baxay hadduu ugu barto bil ma fadhina shaqo tagay Britain
hadduu wax kala waayo ninka maaragtay liiga xaafadihii jaarka ka odhanaya makaale maanta noo xidh maaragtay xabad muraaxada xabadii muraaxada maanta 2500 baa lagu xidhaa maaragtay ma ninkii 3 muraaxado maanta hadduu xidho wuxuu helayaa maaragtay lacagba 7500 buu helayaa maalintii quraad markaas waxaayoo dhan baa iska jira marka waxa la fahmay farsamada gacanta inay nin farsamada gacanta haysta inuu maanta maaragtay uu fadhinin amba uu gaajoonin taaba noqotay markaas sidaa baa loo fahmay hadda maanta ay u fahmeen shicibka reer Djibouti u fahmay waalidadii u fahmay ay wasaaradiina ay iyaduna wixii aliya wixii qalab loo baahnaa ay dhigtay taayoo maaragtay waxaayoo dhan ay ka dambeeyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Djibouti oo isagu il gaara ku eega farsamada gacanta oo had iyo gooraale ku booriya amba amar ku siiyo wasaaradda inay maanta horumariyaan maaragtay farsamada gacanta taa waxaa soo raaca maanta waxaan sameynay baahida maaragtay simulateero wax la yidhaha waxaan madaxweyne markuu na soo booqday waxaan tusnay simulateerada Djibouti ma jiro adduunyada waa qalab jadiida waa qalab si ficil ah u tusaya tababarka si ficil u tusaya waayo waxa weeyaan qalab simulateerada waxa weeyaan marka imika baabuur aad maaragtay waa remorke halkan aad ka saartay ilaa maaragtay aad digeysay qalaafiyan ba ka sheeyo intuu kharash ku joogo aad garanaysa gaaswaalkiisii waliba waxaa la raacay kuwa shofeera la raacayo ninkan uu ag fadhiya maaragtay baranayo markaasi 2 goor ku celi 3 goor ku celi 4 goor ku celi waxay noqonaysaa de waqti badan anaku waxaan sameeyay simulateerada in halkan u keen inuu ninkii halkan iska fadhiyo uu baabuurkii baran karaay waan gartay oo isaga imika waxaan wadnaa project waxaan wadnaa in yeernay inaan dikada maaragtay Djibouti ka baxda ilaa qalaafi aan duubno qalab jadiida lagu duubaa baabuur baa lagu duubaa markaas ayaan duubno oo dhex gelin imika dikadahan aan ku yar isticmaalno waa dikadihii Yurub iyo ajanibka marka inaan ka duubno oo qofkii isagoo halkan jooga oo dikadii inuu route nationale libérale iska socdo mudayo markaas ama baabuurada dhex marayaan oo jiidkii ka beeray wixii ka beeray markii isagoo halkan jooga ayuu baranaya waan gartay markaas hadhowna bermiida buu qaadanaya zaanin buu ka uma baahna inuu baabuur kaxeeyo qalaafigiisu barto صح وقلب عصري ومارته وباحين أي كارته وأي باوردا إثيوبيا أنت بدن إمك باوردا بحياة إثيوبيا وبحياة أنت بدن أجانب باوردا إثيوبيا ولا أنا كنت دتكين هير جبتنا إن كفائدا أيان أقول تلاقي الله صح كارهان دلنيا كارهان دلنيا إن شاء الله تقول هذا waan gartay mashruuca dhismaha guryaha bulsho aynu ku guda jirno ka hadlayno dhismihiisa unba filaya in dhalinyartaas liiga ay qaateen qaybtii qurxinta iyo kooraangelitaankii iyo ma isla dhalinyaradaas unba wadarta habeynaya ha wani ku soo sheegay ardadani maaha dhismo kama goobno waxay ka goomayeen laaman badan laamihii dhismaha ayaa ku jira laamihii waxaa ku jira kooraanka imika dhismihii la dhisaa kooraankiina uu dhex socda oo qasabadii baa la gelin qasabadii cascasa waa la gelinaya ardadii xarkii bay gelinaya kuwii maaragtay way ku jiraan maaragtay kuwii maaragtay qurxinta ee marmarka dhigaya ee maxay dhigaya teknoloji rinjiga marmarkii way ku jiraan kuwii ilbaabada haddii aluminium noqoto iyo haddii ay noqoto ilbaabadii looxaantiina way ku jiraan mitirkii bay qaadan oo sameynayaan wixii oo dhan bay kula jiraan doonka marka waa shirkad iska socoto guurays oo dhammaystiran oo iska socoto ma arkaysaa kamana dhigno marka kani maaragtay in qurxinta inta maaragtay uu qurxinta uu sugayo imika uu la shaqeynaya uu ku dhex jiraa hadhow markay qurxintii soo baxdana uu galaya labadiiba uu sameynaya marka waxa weeyaan waa shirkad dhamaystiran shirkadda waa arday waxaan ugu talagalay hadhow markii dhamaystiran wixii qalab halkaa jira imika ee maaragtay hadday bahashan lagu laaqayo betonierka tahay baabuurka tahay ina maaragtay ina ishaagay qalabkan lagu dhisaayo ay tahay yakaa iskale hadhow markii dhamaadaan yakaa iskale madaxweynuhu wuxuu ugu ballan qaaday koont baa loo furaya wala sinaya koont baa loo furaya koontka ay ku jeeraysan waayo imika waxa la badaa mem say koontka u jeerin lahayn maamulka soo sameyn lahayn sida iskaga dambeyn lahayn waayo ay kala dambeys weyn jiro shirkadda haduuna kala dambeys jiri ma hirgelaysa si iskaga dambeyn sida qalabkooda waxa fidi lahayn wixii oo dhan baa la baraa iyo sida kale intii oo dhan baa la wada baraa insha Allah de waa aragteena sida u socoto sax si fiican u socotaa waqtigan ugu talagalay waan ka horeynaaba ma arkaysaa iyagana de kalsooni baa la geliyay kalsooni baa la gashaa arday kalsooni xoog baa loo gashay kalsooni waayo waxa weeyaan kalsoonidan
markay arkeen wasiirkii afar ilaa ka saac dhex jooga oo la qaybsanayo oo maaragtay ka waraminaya kalsooni abay arkeen iyo madaxweynuhu isagu ku aaminayba 10 aqaliya dhisaan ya oo iyaga gacantooda ay ku dhisaan waa arrin cajiib weeyaan markaas iyaguna waxay u arkeen inay maanta wax qabsan karayaan ya ay wax samaysan karayaan ay maaragtay niyad fiican way hayaan oo wadarkaysaayo 6 hadda tagtay way joogaan لحد هدات مستقبل وناكسب مستقبل ها مستقبل وناكسب بهرجينا واي waxa leeyahay waxaasi oo dhan iminka sameeyay inkaas kale markaas waxa dambe soo socdana inkaas kale haday qadaraasi qaataan haday qaataan maaragtay oo iyakaas kale hadhow aqlada dambe la dhisi doono iyaka dhisi doono oo walaalahooga dambe ka dambeeyna gacan qaban doono oo uu noqon doono ayna maaragtay waxaan leeyahay tareenka de locomotive ulay markaas wadaayada riixay iyaka insha Allah uu noqon doono waka insha Allah bal waxaan jeclahay bal inaan sawirada iyo qormada aan ka soo diyaarnay dadweynaha aan u daarno nala daawada qormada aan ka soo diyaarnay dhalintaasi iyaga oo maalin idilkeed aan la qaadanay kadibna waxaan isku soo noqon doonaa wareysigeena waa xilli hore oo aroor ah oo qof walba uu aadayo goobaha shaqo ee uu ka shaqeeyo waxaana ka mid ah 30 dhalinyar ah oo iyagu diploma haysta ama shahaado haysta xagga dhismaha kuwaasi oo ka shaqeeya in ay hirgeliyaan dhismaha 10 guri oo laga dhisayo Cité Nasib 10 kan guri ayaa ah ballanqaadka wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha ay ku ballanqaada in ay ku garab galayso hindisaha madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee guryo bulsho ee hay'adda Fondation EOJ dhalintan iyagoo haysta shahaadada xagga dhismaha ayaana loo xil saaray in ay dhisaan guryahaasi oo tira ahaan dhan 10 guri kolkii ay soo gaadheen Cité Nasib oo ay ka hirgelinayaan dhismaha xadiidka iyo dhismaha miirasha waxa ay si dhaqso ah ay u fuliyaan hawlahooga shaqo iyaga oo niyad sami iyo hawlkarnimo ay ka muuqato isla markaasina mar waliba laaba dadaalkooga xoojiyana waxqabadkooga waxa ay ku tala jiraan in ay fuliyaan ballanqaadkaasi dhismaha 10 guri waxa sidoo kale kamid ah kuwa iyagu u qaabilsan qadlada iyo qaybaha kale ee qurxinta iyo dhismaha waxay iyaguna ay mar waliba ay ku dadaalaan hirgelinta iyaga oo xoojinaya waxqabadkooga hufan ee in ay ku dhaqaaqaan oo si dhaqso ah loo dhamaystiro 10kaasi guri dhammaan dhalintaasi haday noqoto kuwa qaldada iyo kuwa xadiidka waxa wajiyowgooga ka muuqda farxad qalbi sami iyo niyad sami oo ay ku shaqaynayaan oo ayna ku firfircoon yihiin shaqadooda waxaana ay ku tala jiraan in ay hirgeliyaan ballanqaadkaasi oo ay noqdaan dhalintaasi kuwa firfircoon oo hadeeto kana qayb qaataan suuqa shaqo haday noqoto in ay qandaraasyo qaataan iyo qaybaha kale ee shaqooyin iyo in ay isku tagaan oo noqdaan dhalin iyagu iskood u shaqaysta oo qandaraasyada qaata iyo in ay laamaha kale ee dawladda u shaqeeyaan intaba sidaasi awgeed wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa saaka aroor hore gaaray xarunta ay ka socdaan dhismahani wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha ayaa soo indheeyay hawluhu halka ay marayaan dhalintaasi dhan tirada 30ka ayaa iyagu fulinaya waxqabadkooga waxaana ay sheegeen in ka yar bil ay dhaqaajiyeen dhismaha hawlahaasi shontiga ee 10ka guri laga dhisayo oo wali hawlihiisu ay socdaan wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa soo indheeyay waxqabadka hufan ee dhalintaasi waxaana uu ku amaanay in ay sii xoojiyaan dadaalkooga si ay uga midho dhaliyaan hadafkooga wasiirka waxbarashada qaran oo ay weheliyaan wafti ballaaran ayaa soo indheeyay waxqabadka dhalintaasi waxaana ay la kulmeen in iyaga oo dhalintaasi ay ka muuqato farxad iyo niyad sami in ay u filinayaan hawsha loo igmay waxaana ay ahayd fursad lagu eegayo laguna kormeerayo waxqabadkooga iyo hawluhu siday u socdaan iyo sida ay u qaybtameen haday noqoto kuwa xadiidka kuwa qaldada iyo kuwa kale ee lamid ah ee ka hawlgalaya dhismaha 10kaasi guri wasiirka waxbarashada qaran iyo xirfadaha
iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa soo indheeyay qolalka iyo qaybaha dhismahani uu ka kooban yahay isagoo u bogay dadaalka xoogan ay dhalintani fuliyeen muddo ka yar bil. booqashada wasiirka ayaa ku soo gunaanaday in hawlahani dhismo ay si wanaagsan ay u socdaan una bogay iskaashatada dhalintaasi iyagoo shaqaysanaya ee tiro ahaan dhan. waxaana uu sheegay in uu ku niyadsan yahay oo rajadiisu ay tahay in ay ka mira dhaliyaan hadafkooga. waxa uu mar kale dib ugu cusboonaysiiyey rajadiisa ah in ay ku guuleysanayaan dhismaha 10kaasi guri ay hirgelinayaan 30kaasi dhalinyarada ah. dhalinyaradaasi sida sawirada inoogu muuqataba waxa ay yihiin kuwa runaantii aad ugu dhiiran in wadankooga ay wax u qabtaan. wadaninimo ayaa ka muuqataba la oran karaa. dhiirigelinna kolley way u noqonaysaa dhalinyaradii kale soo maaha. ha waxa weeyaan horta wax kastaba waxa weeyaan horta wadanimada ka fiican. wadanimadu waa qaali weeyaan. talabaadna waxa weeyaan waa inaad garatay inaad wax taqaanay. marka ardadani waxay soo muujiyeen horta in wada jecel yihiin. waayo kama iimaatay kama faanin inay qaldad laaqaan, kama faanin inay biro laalaabaan. markaas ilmihiiru maanta engineer baan amba waxaan ay baag baan haystaa maxay baan haystaa ma laabi karaa mi yakii baa laabaya, yakii baa qaldad laaqaya, yakii baa sameynaya. waxayna arkayaana ina marka dambe inay yaku mulkiyaashii noqon doonaan. waxaan mulkinaya markaasi taabaa ku dhalisay inay ardaydu niyad fiican yeeshaan. iyo waxaa la arkay inay dadka wasiirku ugu horeeya wasaaradda tacliinta iyo laanta farsamada gacanta agaasimaha laanta farsamada gacanta iyo kaalkaaliyaasha idile wasaaradda inay mari kartaba la joogaan. ay waxay waano iyo ay u baahan yihiin iyo dhiirigelin baa aflaataka saaco lala joogo. taana way u arkeen inay ka qayb galayaan, way arkeen horumarka dalka inay ka qayb galayaan, way u arkeen. taaba asmaxday maanta inay niyad fiican ku shaqeeyaan. ay halkii laga doonayay maahina hal ka sii fiican ay maanta ay joogaan. oo waayo waxa weeyaan xaldii aan ku sheeg maanta halkaan joogno aniga kula 3 aqal baan dhameynay way noo hadhay qurxista noo hadhay insha Allah muddo yaro kooban bila. waayo waxaan bilownay February baan bilownay 18 maalintii ugu horeysay wasiirku dhagax dhigay. alooka maanta waxaan joognaa waa bil un baa ka sokeysay. marka bisha 3 aqal hadii qurxdu ma hadho dhamatay. labadii aqal ee kana asaaskii baa la sameeyay. 15 bisha meena aniga ku sheego waa muftaxal iyo la keenay. marka waxay noqonaysaa wax dad niyad ku shaqeynaa, dhiirigi ku shaqeynaa, niyad sabi ku shaqeynaa ee halka ka arkaysa. waayo hadii kala shaqad sii socoto oo sii waxaan arkaysaa ilmo 6 ardayda 6 yimaadin quraacda inta ay u fadhiyaan maahine ilaa 12 barka shaqan bay ku jiraan. ya tinigoogi sanikabtaniso nikasoo meel buu leeyahay way iska habaysan yihiin. ka biraha xadiiska la laabaya xadiidku la laabaya ka sameynaya qaldada shubaya ki beetoner ku jiro qaldadii shuba laaqayo sameynaya kii kale looxaanta sameynaya koofraashka sameynaya nikasoo qalb leeyahay. nikasoo saacadii markay gaadho ka soo dhaadhacaya oo qadeynaya abrey ku noqonaya. marka waxa weeyaan dad iska habaysan oo niyadna ku shaqeynaya. taana de waa madaxweynaha horseedaysa. waan gartay aad baad u mahadsan tahay. bal iyaga haddaad halkan fariin uga diri lahayd adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan in ay bishaaro khayr qabtana ay u noqoto baan filayaa dhalintaasi muujisay muwaadinimada intaas leeg inay ka qayb galaan barnaamijkaasi sida deeqsinimada leh ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ugu deeqayay qoysaska ay hooyintooda hooseyso oo dhammaan bulshada qaybaheega kala duwan ee jamhuuriyadda Jabuuti hadday noqoto kuwa dalka jooga dibadda jooga ganacsatada qaybaha kala duwan ee bulshada uu ku baraarujiyay in mashruucaasi aan loo kala hadhin si dadka taagta yar leh diinteenuna nafarayso loogu gurmado. dhalinyartaasi mustaqbal wanaagsan ayaa tilmaamtay in ay leeyihiin iyaga. bal maxaad halkan fariin ku oran lahayd inay suuragal u tahayba in mashaariicda kale ee dalka ka socda hadday noqoto mashruucaasi oo run ahaantii ahayn intan aan ka waramayno balse uu yahay mashruuc aan joogsanayn oo soconaya ilaa iyo inta la dabargoynayo ee guryo la'aanta. fariin maxaad halkan uga diraysaa gabagabadii? waad mahadsantahay. horta waxa weeyaan horta intaan ka gelin horta halkan waxaan
aad iyo aad uga mahadinaya oo mahad gaar ah aan usoo jeedinaya madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu had iyo gooraalay dadka reer Jabuuti maaragtay u horseeda ayna maaragtay horumarka oo isagu brojeegan isagu iska lahaa inuu ardaydan ku aamino in 10 aqala oo maaragtay cité nasiiba oo brojeegiisii iyo maaragtay yoojay marka wallahi aad bay noo taabatay anaga waayo waa arrin aad iyo aad u fiican mahad baan soo jeedinayaa iyo marwada koowaad ee dalka Khadra Maxamed Xayd waxaan wax weeyaan waa wax cajiib weeyaan farashmo wasiirkeeguna ina aad buu maaragtay u taageeray arrintan oo isaga maaragtay hirgeliyay had iyo goor uu joogaa oo uu la dhex joogaa oo markastaba raniyo noo qabtaa markastaba uu tiraaka u tagaa ardada maaragtay uu dhiirigeliya isna maaragtay mahad gaara ayaan soo jeedinaynaa agaasimaha waxaa jira laanta farsamada gacanta oo isagu subax kastaba jooga in maaragtay halkaasi markii ardadu arkaan dadkii mas-uuliyadii jooga iyakuna waxa u tahay dhiirigeli cajiiba ay joogaan iyo kormarayaasha maaragtay halkaa jooga ardada waxaan odhan lahaa maanta waxa weeyaan meel fiican bay maraysaa waana ku kalsoonahay ardada maanta halkaa joogta aad baan ugu kalsoonahay anaga waxaan intaas de maanta inay sooran waa fiicantiin waana nifaaniye halkaa ku joogsay laakiin inta in ka badan inaan ka sii doonaynaa waan gartay inay ka sii maaragtay waayo waxaan iyaka hadhow iskale waxa weeyaan maanta khibradii bay ka qaateen biritoole waxaa meel kasta yaa laga dooran doonaa looran doonaa kaale noo dhis aqalo ma arkaysaa markaas iyakuna walaalahoodba daba qaban doonaa ka ku dhoorinayaa insha allah inay si fiican ugu gacmo adeegaan ay maaragtay si fiican isku maqlaan si fiican iskaga dambeeyaan insha allah de khayrna waan ka rajaynaynaa hadduu ilaahay idhaaho aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijkii madal furan ee toddobaadkan oo aynu door bidnay in aynu kaga waranno dhalinyartaasi run ahaantii sida wadannimadu ay ku jirto uga qaybgalayo barnaamijka sida deeqsinimada leh ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu deeqay in guryo bulsho loo dhisho dadka ay hayntoodu ay hooseyso oo dhammaan ina wada khuseeya barnaamijkii madal furan ee toddobaadka oo marti ugu ahaa cabdi jaamac cige maamulaha guud ee dugsiga farsamada gacanta oo dhalinyartaasi ay ka soo baxeen dugsiga uu maamulo aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdi jaamac cige waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka madal furan tan iyo kulan dambe haddii allah awoodda uu raalli ka noqdo inta ka horeysa waxaynu idinku dhaafaynaa nabadgelyo